السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا السلامي وضع الصوماليه بالقصة جوتان وحاين كو السلامي السلامة السلامك وحاين دوني يا إيران كهالو الرين كسو عصبوناتي ديگان كلا يراهدو مقدركين إيو ماش اللا يراهدو ييلي دحدو ده و القاس او تغال وحان كوراي كبلا ماش اللا تولاه دي لهي كردقة وحان دوني يا إيران وحوغي كتابتو وحوي aan ala islaam allah oo rusheeg islaam allah oo qaado aan sidii dibood ee soo dhaaftay waxaanu ka digeynay aan hadii aanu nahay beesha garxajis waxa uu ahayd waxa maanta ka socda deegaanka yeeliyo dhaxeeyo meesha la yiraahdo aan eriyada u dhaxeeyo iyo bugmeeyo meesha la yiraahdo waxa weeye deegaamada sideedaad bilood eena soo dhaaftay waxa aanu ka digeynay waxa weeyaan ciidamada huwantu wate ee meel kasta isaga yimi ee nimanka harti waxa kuulu wataan ee meel kasta isaga keeneen iyo maamulka muuse biixi xukuumadda muuse biixi hogaaminayo ayuu dagaalkaas u dhexeeyey wax garadka garxajis hadda nahay waxa aanu ku baaqaynay oo noo muuqatay warnimadii nimankaas hadday yidhaahdeen deegaamadeeda isaga xukuumi maayo nooga baxa waxa weeyaan annagu haddii aanu garxajis nahay qadiyada ama go-aankanu ka taaganay arrinta iyada ah waanu caddaynay kamaan aan labalabayn waxaanu nihi warnimayow dadka reer laascaanood hadday kaceen oo waxaan ku ay leeyihiin ha naga baxa waa in deegaamadooda looga soo baxaa oo waxa weeyaan arrinta qaab kale oo waxa weeyaan wanaaga ama dee wadahadala lagu dhameeya laakiin duqaynta iyo shacabka la barakicinaya iyo waxyaabahaas oo dhabi dhaqan soomaaliyeed maaha dhaqan islaam maaha waanu ka soo horjeednay waxa weeyaan arrinta halka laascaanood dagaalka ka bilaabay annaga oo eegayna waxa soo socda ama waxaan ku uri dadka wada dhashay ee inan iyo abtigeeda ee waxa weeyaan jaarka ah ee deegaanka ilaahay ku wada beeray kumanaan sannadood oo hore soo wada noolaa kumanaan sannadood oo horena waxaan kuuli soo wada noolan doonaa annagoo taa ka duulayna waxa weeyaan xukuumadda muuse biixi dagaalka ay sool ku wajahday waa ka soo horjeednay wax garadkayga garxajis iyo waxa weeyaan haldoorkayguna waa caddeeyeen iyo ismada reerkuna tii aanu ka digaynay waxa weeyaan maanta nimanka dhulbahante ama nimanka harti ee waxa weeye laascaanood ka dagaalamayey ee waxa weeye ciidamada somaliland iska soo saaray ama ka guuraystaan ama si kalaba hawu jabaan waxa weeyaan way iska soo saareen waxa weeyaan anaguna hore waa ugu baaqnay in waxaan kuuray ka soo baxdo xukuumaddu kala soo baxdo ciidamadeeda waxa weeye jawiga waxaan kuuri wadahadal iyo waxaan kuuri sidii ummadda soomaaliyeed ay ku nabaday caaramaasho waxaan kuuri arrinka lagu soo dabaalo taasi may dhicin ciidamadii waa ka soo saareen way iska soo saareen oog bay yimaadeen ciidamadii daraad hole waxa dhacday in ay soo weerareen magaalo dhan oo waxa weeyaan reer degan yahay oo waxa weeyaan caruur iyo maati ay degan yihiin iyagoo waxaan kuuri laba guuta bay soo weerareen masaajidkii ilaahay oo gurigii ilaahaya ayay dadku laayeen magaaladiina way gubeen nimanka huwanta waxaan u caddaynaynaa haddii aanu nahay wax garadka garxajis iyo aqoonyahanka garxajis waxa weeye horta habar jeclo markii xaqdarradan aynu ku hayay yaan soo sheekay dhaaf markii xaqdarradan aynu ku hayay waxa weeyaan dee xaqaanu burbur taagnayn waxaan lahay war ummaddaasi dee deegaankooda uga soo baxa haddii aan daanaga isaqna xukumi maayo bal wadahadal iyo arrimo kale dee ha lagu dayo arrinta meeshane dagaal iyo xabad midnaba ayaan dee nagu wajiyin ayaanu taagnay anagu haddaanu nahay garxajis oo deegaamadooda ha looga soo baxa baan lahay maantana waxaanu idin caddaynaynaa hartiyow haddii aanu nahay garxajis mid yar iyo mid weyn ama wax garadkayga ama aqoonyahankayga habar jeclo horta keligeed ma dhalan geed xid la-aan ma baxo habar jeclo sideed nin oo reesh xishaaqa ay la dhalan intaasoo dhan waxaanu arkaynay daandaansiga aa ka wadaan deegaamada waxaan kuuri aa jaarka ka tihiin
أكوضان يوحن كورمالك استي بغلاها كوضان وهاوي درات هولي شرط هولي مجالات من وهاوي عميران أي طبقة سيسين رصاص يب بشيكيان يوحن كورشيكيان على العالم وهاوي دكي مساتك إلى هيجري إلى هيجري أنت كشان وحن كوركوب برايسين وحسن وحي وحي وحن كوري أنو كدجي إني أنو صلاحين تقال قاسيو نقنن تقال وحن كور دمان إرادة لكن تي ما يلان قرانو وحويان ان وحا وفانتين ان وحن كور اما الله بقايو اما وحويان وحياوهن هرتيبي يو حين هو انت صدم يا سور تنادي ان انا وحن كور انو بقاينو ايا وحن كور وفانتين لكن ما نن بقينا وحن نو موقتي انغا ان قف صوماليا وحويان مانتا ni Soomaaliya oo kale dilay inuu ka dhimay oo kugu dhimay yahay wax weeyaan in aanu badbaadin karno bulshiga umada Soomaaliyeed ayaanu anagu isku daynay anagu xukunka ma aanan haynin taasina waxaanu islahaynaa waxaan ku wuri umada wada dhalatay waxaan ku wuri dagaal qasiyo daba dheeraanin tiina maanta waxaan ku wuri waxay noqotay bedelkeedii inaad waxaan ku wuri weerartaan magaalooyinka waxaan u idin sheegaynaa wax weeyaan habar jiraa naga dhalay umadu qaran doono mana dhacayso inaan waxan ku uuri idin ko hartiyo dhan iyo huwan oo dhana aad waxan ku uuri jifayr wax weeyaan isa kamida ee waxan ku isugu tagtaan oo anagu aanu daawadayaal ka noqono ma dhacayso anagu qof kasto oo waxan ku uuri Soomaaliya oo Islaama oo wax weeyaan gurigiisa la soo weeraray wax weey deegaankiisa la soo weeraray oo maatiisa la dhibaateenayo oo maxastiisii barmigees la dhibaateenayo wax weeyaan hadii aan heel kala gaar wana xitaa afkan ugu hilin sidan idin kaba shalaytaan inay barbar taagnaan la wardadka la dhibaateenayo wadad Soomaaliyeed wadad inaan yaabtigeeda aanu nahay ka daay dhibaatada wax weeyaan waxaanu idin sheegina in waxan ku uuri aanay habar jiclo waxan ku uuri madayahay wixii aanu ka meereysanaynay ee aanu eegaynay ee aanu qiimeynaynay ee anaga noo muuqday wax weeyaan idin kara maanta waxaan ku idin ka shoolad wax la idin koodu dabka dabka ku ciyaaro aakhirtaaga ugu gubta wixii muddo dheer aanu eegaynay ee waxaan ku uuri aanu ka digaynay ayaa waxaan ku uuri maanta aad soo weerarteen deegaanka nabada oo shiciba oo aan waxaan ku uuri ciidamadii musabbiixii ahayn oo waxaan ku wuri maatiya oo halka waxaan ku wuri idinkoo raashinkii iyo dukaamadii iyo soolaradii iyo waxyaabihii shicibku lahaayeen halka idinkoo waxaan ku wuri boobaaya sida waxaan ku wuri dad waxaan ku wuri baahan ayaa waxaan ku wuri iska soo duubaysa social media oo ku faanaya waxaan ku wuri dukaamadii dadka maxasta idinkoo rararay oo ku faanaysano alaahay qaniyan soo guran dhaqanka Soomaalida waxyaabaha noocaas lagu maqul waxa lagu yaqaan dhaqanka Soomaalida ninkii waxaan ku wuri wax isla haya de inuu waxan ku wuri nin hubaysan oo wax weeyaan tii u diyaar garoobay inuu weeraro laakiin ma qurux badna dhaqamada waxan ku wuri imanka aan samaynaysan anagu hadii aan nahay beesha garxajis daawada ka noqon mayno reer shixishaxa saaqo dhami na wax weeyaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa inaan si arag hadal aad iyo aad u weyn buu waxan ku wuri inuu soo dhexdhigay haddii aan nahay beesha saaq wax weeyaan waxyaabaha waxan ku wuri meesha ka socda nin kasta oo waxan ku wuri dadnimo ku laabantay ama damir ku laabayay maanta waa arkaa wax weeyaan ninku waa inuu deegaankiisa iyo maxastiisa iyo wax weeyaan barmigeedisa inuu difaaco sidana uu baahan tahay waa deeska difaaca idinka ka yeeli meesha waxan ku wuri huwelay ama hartay inaad waxan ku wuri magaalo isaaq leeyahay oo degan inaad waxan ku wuri gutaan oo waxan ku wuri aad masaajidda Ilaahay aad ku dhex birbiraysaa waxan ku wuri imaamiyada iyo culimada dhaqan islaamna ma aha dhaqan waxan ku wuri gaal lama aha dhaqan aynu arag dhaqan Soomaaliyeedna ma aha waxa weeyaan beesha isaaq meel kasta oo joogto anigu waxaan u faraya waxan ku wuri baaq baan u dirayaa wuxuu waa niman yahow waa aragtaan waxa meesha ka socda waxba in kama qarsoona maanta arinta meesha taala waxa weeyaan reer kaliya toor habar jiclaa lagu yiraahdo
تيل ما غيره دميرك إن الصين ما إن نوح كوري نمن كاس صوب هايستي إيه وح كور وحيابة أي نال مقر سوا كرون وح كور براي وحيابة أي نال هربا ومقر أي سكو سوا وح كور ورسلين هلكا إن وح كور أي ما تدي يعور تصوب رك يعني تدور أي بابان ورنما يوح أي نقدر قارن كرنا ماها وح عقل قبل آمن قارن كرنا ماها وحوي وح دميرك قف إسلام قارن كرنا ماها وحوي وح إن وح كوري نقرأ أي وح كوري نلوي قنيمها وحوي أن غير كسر الغرة هذا مدة الصوماليات إحدى جمني مكلها وحوي أن إنما يدور ترين لكن وحي ماركتي صوت أنت دويس كأنك أنا قوي إنما لهن عدل المية وحنو إذا لا نهاي ورما يو وحي أي نستيد البلاط كوري على السنيني ee wax garadka waxan ku rash xishaaqay arkay waxan ku wuri in ee dagaalkaas waxan ku wuri aan loo bedelin dagaal ee qabaailo teeniman ku waxan ku wuri ee huwanta aha ama harti aha ama magacyada doonaan ha wateen de waa aragtaa waxan ku wuri in ay dagaalkii u bedeleen dagaal waxan ku wuri qabiil ninka maanta waxan ku wuri waxay ninka idaha si dhowrayo dhaqasho waa geel ninka maanta waxan ku wuri halka tulki xabad ku socoto isaguna eegaya ee waxan ku daawada ka ahanaya ee eegaya anigu waxan ku wuri de waxan u aqaanaa waxan ku wuri qofan ku jirin arintu wax weeyaan maanta way adkaatay wax weeyaa waxan ayra tusay waxan ku wuri waxyaabo de aan ma garanaysa ee ay markii hore inagu waxan ku wuri iska ilaalinay oo aynu ciddii laga gardaray nafarta ay ku fiiqeynay xukuumadda Muuse Biixii ciidamadeedana aynu lahayn ka soo baxa meesha ayaa waxan ku wuri maanta sheekadii aynu ka digaynay wax weyn imanka hoontii waxan ku wuri caadi ayay waxan ku wuri dhiiqada u dhex fadhiya waxaan leeyahay niyow sideed dafar shaxaad nin walba waxan ku wuri deegaankaaga iyo deegaamada waxan kuul nimanka wax xabad ka socoto wax weeyaan inta ina difaacata waa ku daw wax weeyaan in aas sharaftaada iyo intigaaga iyo deegaamadaada iyo halku xooluhu ku taaqayaan iyo waxan kuul ubadkaaga waa difaacada wax weeyaa waa gubanimo anigu mali himaati iyo dad waxan kuul magaalooyin iska degan hal gubo oo hal lagu qeyn hal qaxiyo nimanka burcada ah ee wax weeyaa halka waxan ku wuri dukaamada iyagoo boobaya intay masaakiinta waxan ku wuri aan hubaysnayn inta magaaladii ka gubeen halka boobaya waxan ku wuri buskud dhiiqa iyo raashinka iyo daqiiqda iyo briiska iyo sariida iyo soolarada waxa guranaya dharka la xidhiyo waxa soo duubayay wax weeyaan waa shufto shuftadana waxan ku wuri marka wax ficilada noocaas oo kala sameynayso ajir baa kugu jira waxan ku wuri oo waa cibaado in waxan ku wuri aad ninkastoo isaaqa waxaan leeyahay waa in beesha iyo deegaamadeena beesha habar jeclo iyo deegaamada waxaan ku wuri aynu nimanka huwanta axad kale wadaagno waa la iska wada xaadiriya waayo waxaan laba dul qaadan karo waxaan way dhaaftay intii aynu garanaynay ama wax weeyaan aynu garanaynay way dhaaftay waxaa la maraya waxaan ku wuri in meherada la boobo dhaqanka noocaas oo kale ummadda soomaaliyeed kuma ina arag qodobka halkaas kaga baxaya waxaan u gudagalaya dhalinyaro fara badan oo isaaq ah wax weeyaan baraha bulshada kaf laga diinaya ilaahay naxariistana ka waraabiye haba ismaaciil dacwo ninkii dagaalka maanta waxaan kula halkaa ku geeriyooday ee taliyihii ciidamada barjaxa ina ilaahay la walaa raajicin baa ilaahay naxariistana ka waraabiyo waxaan arkayay nin aragweerar la yidhaahdo oo halkan social mediaha waayihii dambe aan ku arkayay isaga oo qaab siloon wax weye gunnimale isaga wuxuu wadaa oo isaaq dhexdiisa doonaya in waxaan ku uri aan isu hiilin oo doonaya waxaan ku uri inay kala dhintaan oo doonaya waxaan ku uri inaan nin salaamin
oo dooray uqdad iyo cuf iyo wax weey gunweyn isugu galiyo ninkaasi wuxuu soo qoray een wuxuu yiri ninka halka ku geeriyooday een habaarna ma yoran ma yeey lahay naarti aan kugu fogeeyo una ducayn ma iyo een in ilaahay naxariisana ka waraabo jannadi geeyo 22kii August een ee ciidamada go'j cabdeey la soo jabiyay ninkii wuxuu ahaa ciidanka jabiyay buu yiri waxyaabo noocaas uu soo qoray ninkaasi een wuxuu sheegtaa beesha habarwal ee sharafta leh laakiin waxaan ogaaday oo aan soo ogaaday dabagal dheer markan ku sameeyay inaanu ahayn ninkaasi nin habarwal beesha habarwal ee aanu tolka nahay wax weyn gobonimada leh inaanu ninkaasi ka dhalan ayaa la xaqiijiyay waxaa la sheegay ninkaasi inuu yahay nin jaac siyaada hase yeeshee magaca habarwal ku gabanaya oo doonaya inaan istaaq waxaan ku ninin u helin wax weeyaan ninka haday isagu qadiyadiisa cadaystay ee sida ninka lagu yidhaahdo bakayle ama ninka lagu yidhaahdo germany ee wax weeye kriminalka qaawo laga hayo ee wax weeyaan huwantaasi waxaan ku uri ka adeegatay nimankaasi iyagu qadiyadooda way cadaysteen oo wax weeyaan tii nimanka xabadda nagu rigeeyay iyagu la socda kuwaas iyagu warkoodu waa cadi laakiin waxa ka daran ninka waxaan ku uri qabiil dabada gelinaya ama qabiilka garxajis dabada gelinaya ama qabiilka waxaan ku habar jeclo dabada gelinaya ama qabiilka habar wal dabada gelinaya ama qabiilka arab dabada gelinaya ama qabiilka waxaan ku uri ayuu dabada gelinaya doonaya waxaan ku uri isa in waxaan ku uri nina nin aanu aasin arweerow waxa weeyaan waxaad sheegataa beesha sharafta leh ee wax weeyaan aanu tolka nahay ee habarwal laakiin matid waayo waxyaabaha noocaas oo kale soomaad qorteen nin marxuumna wax weeyaan isaga oo deegaamadiisii iyo dalkiisii iyo qadiyadda waxaan ku uri somaliland isagoo difaacaya ku geeriyooday oo marxuun oo kaa hooseeya waxa weeyaan inaad maanta ereyada noocaas aad soo qortid waxay caddaynaysaa xayawaanka uu kale qarxaafadu yahay xaraam iyo maxaad tolka ugu xishan weyn haddii udhiiqsa kugu jira ereyada noocaas kale soomaad qorteen adiga halkaasa kaaga baxaya waxaan leeyahay beesha aad dabada gelaysayna iyadaa kaasoo hadli doonta haddii ilahay ka dhiga waa kuwii imanka waxaan ku uri hiilka ugu horreeya geeya halkaa waxaan ku uri inkasta oo halka adhiga iyo cuntada ay geeyeen anigu aanan dee ku faraxsanayn oo aan ka doonayo waxaan ku uri in rag iyo waxaan ku uri saaradba ay geeyeen haddana waxa weeyaan dee taasina waa soo socotaay oo haddii ay garteen waxaan ku uri bal ragga waxaan ku uri sayda garcia waa gobonimo garaajisna wuu qaaday tolkood kaaga dhimanaye waxa weeyaan buqdharkeen iyo jiidaha hore waxa weeye ku dhimanayo iyaguna waxaan ku uri dee waxa weeyaan hiilka iyo waxa weeyaan gobonimada dee garxaasi ciidana u tilmaami mayso waxa weeye taa annaga waxaan ku uri horaan waxaan ku uri guddoomiyaha iyo gudusha uu yidhi maxaa iga xumaantina haddii laysxinintaad waxa weeye taasina waa taa waxaa jira dhalinyaro beesha garxaasi sheeganaya oo waxa dharkaa waxay soo qorayeen hayba dacwo waxa dilay habar jeclo waa been oo probagandada la qaybinayo ee la doonayo in waxaan ku uri reerkii gobta ahaa ee waxa weeyaan wax iska celin jiray ee waxa weeyaan aan u dulqaadan jirin waxaan ku uri gunnimada in waxaan ku uri la dilo magacooda iyo gobonimadooda iyo sharaftooda in iyaga layska hor keeno waa mooshin lasoo qaatay oo la doonayo in waxaan ku uri reerka layska hor keeno marxuumka dhintay geeri xalaala u dhintay ninku hadduu isaga oo dalkiisa iyo maatidiisa iyo waxa weeyaan maxastiisa aanu isaga weerar qaadina weerar lagu soo qaaday oo difaac ku jiro hadduu ku dhinto waxa weeyaan waxa inoo sheegtay waxaan ku uri diinteena islaamka inuu ehlu jannadii geeri xalaala inu dhintay ninkaas dadkaa soo qoraya ee weliba kasoo
بس على لوكس هو تشيرين كراجيس لأنك هبرت علاج لي وروا بين أو بروباغاندو حال بان قصينا ده كان مقع عيار شغلة لكن ما أحبا كراجيس مقع يفي جبل ستان وحوى يدون كنا يساقو واحد تين ده واحد كوري إن المدى يحاس كله واحد كستو أرنا يلي نيلي كانوا رنبا موريسا أو واحد كستو أرنا يلي نيلي شغلة وقاعد رئيسا وحوى يندد واحد تين مقع يساق شغلة يو أقول لكن أنا هني ساق ولكن كسو قاتي وحن كوري نقال كسو قاتي إن وحن كوري إساق من مديسة يو ذا تركيسة يو اسكو دون ديسة إن الدوع سو قرسية إن بهاشة فهانتان أي لو بهي بهاشة إن فهانتان وحويا وحن كوري شحلنا اللعيارة فهانتان ورعالم كور بهيب سوين وحويا كريم قايم كأندوغيا وحو قاريا إن تاس أو بقول أو كنقص وبروباغاندا وحويان سوشيال ميديا وحال قوسو مرنا يا بين بين تبل لو غو علن يا لو غو علن مرك دغا غو لا قبسدان رن باي كو نقولس اخرتان اما بيي كو علم ها كو عب وحوي دد كنو عاص اي مغعيدا اساق شيغناي اي وحويان قبيله دبد غليناي اي وحان كوري قبيله كلا عايا اي قبيله كلا اف لغادينه قبيله كلا وحان كوري بروباغاندينيا وحويان مدنمدا ريركا ايا لا دونيا وحان كوري ان لبا تحابيو أهير مركا وحوي عدو قيد كل حشرة واحد آمن السنة هي إن بكيلة يترى إنك لولا ترمريو إن كحويين كوا واحد كوري لحدينا كبيرن لحدينا اللي كبيري وحويان دونا أي واحد كوري إنن ننساق ننساق واحد كوري أنا أجرمن ننساق ننساق أنا رأسن أنا بقولها لنا يا وحوية هذا الكي أكسب قلنا نضيع الآن وأنا ميو أهل الكروة إلا وضعنا قابك وحص عضان وأرقنا نمان كاس صور الري بودر كيب قابك وحوضا وأرقنا قابك وحن كروس عليا وينو أرقنا وحوية دقال كي إن لو بدلين نمان كاس يقول بيو بدلين وحن كور دقال إسرع وينو أرقنا waxa weeye ninka maanta si dhowrta ama eega ama islaada habar jicil oo kaliya ta waxa ku wada lagu soconaya la dagaalamaya waxa weeye gumo jirin waxa noqonaysan saddexdi dibi ki asaay ki cadaay ki madoba ee waraabuhu maan ba madcunayay ay noqonaysan hadii waxa weeyaan aan isla qabannin oo waxa weeyaan gobnimada reerka u lahaa iyo waxa weeyaan wada dhalashadii iyey digii naga dhixeyay war waxaan arkay niman ogaadeena ogaadeena waxaan ku uri een ciciga oo soo hadlay bal arkay een beesha habar jaro bal adduunka in la rogaayo oo wax weeye dadku waxaan ku uri inuu is qabto oo wax weeye wixii xul iska qabto ayaa qurux badan in la duulo la ilaahdo oo wax weeye waliba sheeganaya is ayaan arkay oo ciciga ka soo hanjabaya isaga oo بيش خبر جعلو هجباي ورانو كرهت صدرنا هي نبض ان لو ودا نولادو وانو كو باقني وانو تشعلاي هدي لكن لو وايي او وخا ويهان ارغني ماتيديد وخا كويدو لو غبايو وخا ويهان دي ويس دورن مين الا كا وخا كولا ان تشيك سو هجبايا هي ما وهي وحل إعلاميي أو إيران نوم مقطع هدي أنا هيك رح تجلس تقال وحن كور قبيل وحوي ولو طبعا إرادة وحوي إنك إنك ركبون ما أنتي وحن كوري إنك تلكي أو هالك وحن كوري حبة كوس عطا تاور عيا أما قرآن هذا قلنا ما ذلها وحاصل مدن السوبر يا وحوي وفري وفري anna ka dhalinyarada wax ku dadka magacayaga sheeganaaya ee magac garaxis sheeganaaya ee soo qorqoraya waxan ku wari ee haybad cawo habar jiclaa dishay erayada noocaas waxan ku naxligale soo qoraya wax weeyaan ma ha garaxis ma ha garaxis intii qoraalada waxan ku wari gunimada la aragtay ee waxan ku wari iska dhigaysay magac garaxisna tolka xaal baan ka siinayna waxan leenay sakaar laba tur oo kala qalamale isaa laba tur oo kala qalamale markii hore waxaanu eegaynay oo aanu qiimeynaynay
oo aanu ka digaynay dadka wada dhashay ee mahartigu qoyaha ahaadaan ama waxa weeyaan isaaq halkaa deganha ahaadaan in waxaan kuuri colaaddaasi aanu isu bedelin colaad qabaa'il ayaanu ka shaqaynayna laakiin tii beddelkeedii waxa weeyaan de qoladii waxaan kuuray huwan iyo wixii la baxday ilaa iyo waxaan kuuri meel kasta isaga yimid gobollada waxaan kuuri daaro dagoo dhami isaga yimid waxa weeyaan de waxaanu arkaynaa waxaan kuuri durbaanka sumaya durbaanka haddii aanu ka aamusnana ma shaqaynayso ma shaqaynayso geed xidlaan ma baxo wada habar jeclaan maanta laga bilaabo wada habar jeclaan hadii xaqiiqada dhirtaanu nii sheego aad baa nii salaamaya.